Ra'iisul Wasaaraha Hukoomadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa magacaabay guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 19aad ee maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 26ka Juunyo 2 Luulyo. Ra'iisul Wasaaraha ayaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo magacaabay gudoomiyaha guddida oo xubnihiisa ku jiraan wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaashaandhigga amniga gudaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, haweenka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha golaha wasiirada iyo xiriirka baarlamaanka guddidan ayaa shaqadoodu tahay inay soo qabanqaabiyaan xuska maalmaha xurriyadda ee 26ka Juunyo 2 Luulyo, ayna si siman u xiriiriyaan hay'adaha shaqada ku leh maalmaha xurriyadda iyo midnimada, iyo inay jaangooyaan kharashaadka ku baxaya xuskaas, inay magacaabaan guddi hoosaadyada farsamee xuska, iyo inay kormeeraan hannaanka ay u socdaan hawlaha guddidaasi wada abaabulka munaasabadaha qaran. Guddidan uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu ayaa xilkoodu wuxuu ku eeg yahay marka ay dhacdo munaasabadu.